isiduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer oo ay weheliyaan dhakhaatiirta xooluhu ayaa habeenimadii xalay booqday kawaanka xoolaha ee Burco. Ujeeddada kormeerka ayaa ahayd hubinta caafimaadka xoolaha lagu qalayo kawaankaasi, iyaguna baaris ku sameeyey dhammaan xoolihii halkaasi lagu qalayay. Isiduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer Cabdihindi ayaa sheegay in goobtan lagu hubin doono caafimaadka hilibka ay dadku cunaan. Caawa, waxaynu joognaa kawaankii dayib ee moodreenka ahaa. Hore waxaynu ogeyn xoolaha lagu qalo Burco in dhammaantood intooda badan lagu qali jiray meelo kala duwan oo magaalada dhexdeeda dhibaato badan inay ka jirtay. Ilaahay mahadi, maanta waxaa laga gudbay arintaas dhibaatada ku haysay bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer. Caafimaadkooda waxaanu aragnaa maanta in dadkii ay aqbaleen kana in soona xaroodeen kawaanka casriga ah ee tayib ajiibeenna aqbaleenna awaamiirtii ka soo baxday dowladda. Waxaynu ogeyn dhibaatooyin badan caafimaad darro deegaanka dhibaato waxyaalo ay ku ahaa infection yani contamination iyo wasakhow waxaa la wixiyo dhan waa laga gudbay drainageyadaas ay qaadayaan maxay ahaayee dhiiggii hilibkii oo saafiina waa ka meeshaynu joognaana nadaafadeedu waa taa. Ayaan halka waxa jooga dhakhaatiirtii in wasaaradda xanaanada xoolaha qaybtii in hilibka mid hygiene-ka nadaafadda hilibka iyo fayadhowrkeeda ahayd waxay ka hawlgelayaan sidii loo ilaalin lahaa badqabka hilibkaas iyagoo baadhaya oo sugaya caafimaadka hilibkaas. Runtii waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waana guul. Maanta sida aynu ka warqabno waxaa soo xarooday xoolo dhan 470 iyo geel iyo sidii caadiga ahayd 26 neef ah. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta kawaanka xoolaha ee Burco oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey adeegyada goobtani laga helayo. Hadda shirkadda dayib waxaanu si mug la u soo dhaweynaynaa xoolaha magaalada Burco. Kawaankan waa kawaan casri ah oo loogu talagalay in lagu qalo xoolaha qaybta dhoofka iyo qaybta localka labadaba u diyaara. Waxaanu u haynaa dadka degan magaalada Burco service wanaagsan oo nadaafadiisu aad u sarreyso. Heblaha magaalada Burcona waxaanu leenahay shirkadda dayib iyo idinka yaan la idin kala waramin. Shirkadda dayib way idin soo dhaweynaysaa, gacmo furan bay idinku soo dhaweynaysaa, service wanaagsan bay haysaa. Qaar ka mid ah heblayaasha magaalada Burco ayaa iyaguna ka dareen celiyay shaqada halkan ka socota. Anagu waxaanu shaqaalihii markii hore ku qali jiray halka dabadda ee Emil Axmedow. Imankana waxaanu meesha aad quruxda iyo cadaanta yaabaysoo aad aragtay dadku way wajigina ku aragtaan. Waanan ku qanacsanahay, waanan ku qali doonaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay halkan aanu maxaan sheegay caawa joogno. Dhul nadiifa baanu nimi, biyihii maxaan sheegay laydhkii. Dee waan ka raysanay madowgii iyo dhulkii iyo maxaan sheegay aanu aadhi ku qalaynay. Shaafici Maxamed Ibraahim, Saab TV, magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer. Qoonmaal, Islaam ii fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya? Islaam ii fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 1500.